بوغاني وحكرو دراسينيا حالتها تمانتا صوص بوناتي ايتوبيا اي صومالي كالاحتاجن لفت هذا indicators او انشاره او بكسي بحنايا محايلة ايتوبيانكو وحيدوني اني صومالي اسكوجيبيان اين اديك سدان مركو حايدة بلا حموغة بوغا مركو داخريدو qaabkii jabhada ee ora dhaqmayeen lafteeda inay ahayd qaab burburin ah aan ahayn dhisid ee mandiqada afrika markii la daraaseeyay ama geeska afrika walaadiisa si dhab ah soo loo daraaseeyin xog fiican laga maqoori karo marka soomaalidu waxay tiraahdaa waxay jecel yihiin wixii dhacay inay la sheegin buugani markii aan akhriyay ee aan eegay wax badan aan u fiirsaday ee xuseen buugiisa marto buug qiimo badan xagga daraasadka nabad iyo colaad markii laga hadlayo sababtu ay tahay colaadaha marka la daraaseynayo sababtu wax uga taray waxa weeyaan waxay u baahan xog in la helo xog iyadoo la helin xal lama helo waxa la yiraahdaa noloshu waxay ka kooban tahay waxaad ogtahay oo lagula ogyahay waxaadan ogeyn oo la ogyahay waxaad ogtahay oo aan la ogeyn iyo waxaadan ogeyn oo aan la ogeyn marka sida markay tahay buugani xog badan baa ku jiro haddii la doonayo daraasad Soomaaliya oo dib loogu noqdo Somali political conflict in la dib loo daraaseeyo wuxuu noqonayaa marjac muhiim ah oo wax badan laga darsi karo maxay yeelay jaamacadaha wax laga yeelay dalka ku yaalo culuumta nabadda iyo colaadaha aad looma daraaseeyo intaan ogahay dowladaha kale aad bay u daraaseeyaan gaar ahaan xalinta khilaafaadka iyo daraasadka nabadda iyo markii la daraaseynayo waa in loo helaa dalkaasi dad iyo badan baa wax naga qoray oo waxa laga yaabaa buugan buugaag badan oo kale oo la mid ah ama ku dhow in la heli karo laakiin sida la sheegay buug horta waxa weeyo laba qof kama wada qoslinayo xogta ku jirto aragtida waa lagu kala duwanaan karaa in aragtida lagu kala duwanaan waa shay dabiici ah marka hadii la doonayo in la sameeyo Somali political studies in la sameeyo ama in la daraaseeyo taariikhda colaadaha Soomaaliyeed oo si academic ah oo furan oo bila caadifada loo daraaseeyo waa mid ka mid ah maraajicda ugu muhiimsan aniga intii aan eegay Soomaalida wax laga qoray buugan waan arkay buug la yiraahdo ethnic cleansing oo gabar cadaan ay qortay ka qortay Soomaalidana waan akhriyay buuga out of Muqdisho oo uu qoray professor Yusuf Maxamed Xayt asagana waan akhriyay buugtan kale hadda ustaadku u sheegay ninkaas Israa'iilga buugiisa oo kale waan akhriyay ajaanibta wax badan oo inaga qoran siyaabo duwan kala duwan oo akhriyay oo qoran baa jira tusaale ahaan soo qaato gabadha la yiraahdo Mary Harper oo BBC u shaqeynaysay buug waxa qortay la yiraahdo Getting Somalia Wrong in Soomaaliya khald loo fahmo buugeedaas markaad aragto waxaad ka dareemaysaa xog jabhadaha oo kale markay ka hadlayso wax badan bay isku khaldaysaa marka buugani wuxuu gundhig u noqonayaa ama uu ka mid noqonayaa buugaagta sida rasmiga ah loogu daraaseyn karay colaadaha iyo nabadaba waxaana laga baran karaa wax fara badan jibo waan soo raasanay miyam soo ah marka buugana dad fiiriso xagga afrika hadii aan ula kacno buug la u dhigmi karaa jiro buug la yiraahdo from nakfa to nakfa back to iskawan oo uu qoray in la yiraahdo dr tigise fakado eritreana 2 weeks in the trains oo qoray alam siga tisfay oo sagana jabhadii eritrea aha south sudan buug laga qoray baa jiro oo la yiraahdo battles fought and the secrets of diplomacy oo qoray nin la yiraahdo james wani iga waxyaabo badan buugta marka la daraaseynayo mandiqada afrika marka la daraaseynayo ama geeska afrika colaadiisa si dhab ah soo loo daraaseynin xog fiican laga maqoori karo marka soomaalidu waxay tiraahdaa waxay jecel yihiin wixii dhacay inaan la sheegin oo la qariyo ustaad doktor xuseen baad waxay ugu lahaa afar shay baa jirto oo aan heshiis dalkan lagu ahayn afartii shay waxa ka mid ahaa beenta runiya been la iskuma waafaqsan sax iyo khaladna la iskuma waafaqsan sharci sharci darana la iskuma waafaqsan xaqli iyo baadil la iskuma intaasoo dhan buugan waad ka dhaxarkaysaa waa maxay yeelay dowladdii waxaad dhihi kartaa hadda markuu qofka akhriyo bal suureysa dowlad kacaan ah ummad soomaaliyeed oo marka dhan u jihaysneed marka la fiiriyo inuu qof cadowga xabashida ay la dagaalamayay uu marka la soo safto aragtida haddaad ku fiiriso oo microscope-kaaga meesha geyso
aragtida ku siinaysa marka buugani wuxuu kala daraaseynaya xaaladda hadda maanta soo cusboonaatay ee Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhaxtaagan lafteeda indicators oo inshaara oo ka sii bixinaya maxay ila Itoobiyaanku waxay doonayaan inay Soomaalida isku jabiyaan ayna adeegsadaan marka waxa aad uga dhex muuqato buuga markaad akhriyo ee qaabkii jabhada ay ola dhaqmeeyeen lafteeda inay ahayd qaab burburin ah aan ahayn dhisid saaxiibtinimo iyo jacaylna aan ahayn waxa taageerada ay bixinayeen sidoo kale dhibaatooyinka Liibiya doorkay ku lahayd lafteeda si weyn buuga uga warramayaan marka la yiraahdo waxtarkiisa buuga iyo wax taraya wuxuu wax taraya maraakiista ama xurmaha ka shaqeeya nabadda iyo colaadada daraasiyo wuxuu wax taraya ciidamada oo dhanka istaraatiijiyada iyo arrimaha ciidanka wax badan buu ka soo bandhigaya sidoo kale wuxuu wax taraya qoliyaha daraasiyo ee political science ka ama culuumta siyaasadda ee jaamacadaha ee kulliyadaha sidoo kale wuxuu wax taraya qoliyaha taariikhda oo marka la fiirinayo taariikhda hadii aadan xog haynin xal lama helayo sida daraadeed marka buugan waxaan dhigi karaa wax wanaagsan oo soo bandhigay ee mana dhalila oo dhalila way ku jiraan buuga oo markii la fiiriyo heerka Soomaalida iyo ay kala joogan Habashida waxa la yiraahdaa Habashida de waxaan ku aaminsanahay waan garanayna ani aabahay markaan yaraa wuxuu u soo barbaariyay ee Habashiga inuu bahal yahay marka inuu yahay in la iska celiyo inuu dalkii Soomaaliyeed ku soo duulay oo uu doonayo inuu Soomaalida baabiyo sawirka caynka marka aad fiiriso wuxuu ku siinayaa xog fara badan ba ka soo dhaxbaxaysa sidoo kale nolosha jabhadnimada aad iyo aad bay inay u adag tahay baad garan kareysa nimba ku jira dhalinyaro la weydiiyay waniyo hadii jabhadan ay meel ku dhamaato jabhad kale ma sameysan doonta marka wuxuu ku jawaabay hataa haday hooyaday furato anigu jabhada ma sameysanay kuma biiray hataa cid kale iska dhaafaday hooyaday ba jabhada sameeyso sidoo kale buuga wuxuu leeyahay xagga nafsiyaadka iyo cilmi nafsiga marka loola kaca waxyaabo badan oo qosol leh ku jira oo fani aho marka aad fiirinayso akhriska macaaniyay wuxuu soo xasuusiyay ninkaas la yiraahdo James Wanyika oo madaxweyne ku xigeenkii South Sudan noqday markii dambe ayaa wuxuu ka sheekeynayaa wadanka Zambia ayagoo jabhad inay tageen marka inay tageen meel shaleema ah marka wuxuu yiri nin baa dhanka iga fadhiyo shaleemada baan daawanayna shaleemada si James Bond bay marka filmka ku saabsanaa marka malaha nin dhalinyaro ee baa wuxuu yiri wuxuu ku qaldamay gabadhii la socotay iyo nin xaaskiisa la socotaa dhanka ka jiro marka wuxuu yiri filmka si uu daawanayay wuxuu yiri gabadhii dhunka marka ninkii kale xaaskiisa dhunkaday marka labadii nin ba halka isku dagaalay marka Xuseen sidaas oo kale sheekooyin fani ah oo lagu qoslo ayaa buuga aad iyo aad uga dhex muuqda aad baanan idin salaamayaa kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet